waxaana sidoo lagu tukanayaa 4 maalin ka dib dilkiisa nabadoon xilibaan hore ganacsaday iyo samafaraasi weyn loo yaqaan Cali Xasan oo dil u geystay askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya 18 bishan aynu ku guda jirno xilli hore oo aroora assalaamu alaykum wa rahmatullah annaga maanta waxaan nagu dhacay dhagweyn kale kuma dhacayna waxay soo dhareen ku dhacay geere aad u xanuun badan aan nagu dhacday waxaan doonaynaa waa cadaalad أفر مالين كدب لمشدي سايا لغو آسي دولايت كمقالادا مقدوشو مرحوم علي حسن علي أو أها حلبان هوراي كاتر سنبارمان كقلم دكسيدو كالان أها نبادون كميت كميدا بيلاها سوماليات وأفر مالين كهر أسكاري كاتر سن عيدن كبوليس كسومالي سيدا إشيغان إهلا دا مرحوم كو كدلي قدها مقالادا مقدوشو قيبها كلا دوان إبلشادا يا أهل كمرحوم كايا كسو غيب غلا آسكان waxayna warbaahinta u sheegeen oo ka codsadeen dawladda federaalka ee Soomaaliya in cadaalada la horkeeno shakhsiga ka dambeeyay dilka marxuumka caruurta marxuumka wax garad nabadoona ugaasiyo xilibaana ka tirsan galmudug oo ehel u ahaa Cali Xasan ayaa dawladda Soomaaliya madaxda ugu sareysay hay'adaha amniga ka codsaday in la soo qabto askariga dilka u geysta marxuumka oo isaga baxsado goobta uu dilka ka dhacay isla markaana ka codsaday in cadaalada la horkeeno dawladda Soomaaliya ka codsaneena oo ehelkiisa yaani waxa wakiil ah walaalkay iga weyn oo ah Xaaji Cali nabadoonka إن إلهي كستكو إن دولة عدالة قربنا عن قربنا مرحوم قاس جعان أسكري صومالي ذو قبحي جعان كحق درنا قبحي سيب برير عد أو قردرا لودلي وحان عطسانينا أو حر إيهابين عطسانينا أو بحنا عدالة إن شاء الله تعالى إن عدالة لو قلبحو جعان كقردرنا أدي شي سيب برير ها لودلي وحان عطسانينا مدحوينا هدالكا ودانا حسن الشيخ محمود iyo raisul wasaare mudane xamse abdi barre iyo laamaha abniga oo ku shaqada leh inay qaatilka dilka u geysto bareerka xaji cali mawlid inay cadaalada waafajiyaan xaji cali iyo ehelkiisa qaraabisan ay cadaalada helaan xaji cali waa dhintay waxaana dhintay allah naxariistay waxa la dilay waa la dilay horta waxaana dilay nin sarkaal oo booliska soomaaliya ka mid ah wuxuu dilay maalintii ay had ahayd bisuna 18kii afar saac abaar meelahaas uu dilay si bareera oo badraanimo ah oo kibir ah ma hoosan hubaysnayn dhibaato uma geysan yacni qoraga hadlaya qoruhu inta soo qaatay wax bad bash ku yiri walaalaheenna beesha dhagoweyne cumar oo nabadoonkii guud u ahaa ayaan tacsidaan u dareynaa annagoo ah wacaysle ayaan u gudbinaynaa qaasatan reer oo cali reer xasan oo cali dhammaan reer oo cali iyo qoyskii iyo xaasaskii iyo caruurtii uu ka tagay dhammaan waxaan leenahay allah u naxariisto runtii waxa uu ahaa runtii annaga maanta waxa nagu dhacay dhagweyne kale kuma dhacayna waxay soo dhareen ku dhacay geere aad u xanuun badanaa nagu dhacday waxaan doonaynaa waa cadaalad cadaalad inuu helo ayaanu doonaynaa nagaasoo nin annaga aad qaali noogu ahuu ahay ilaahay ha u naxariisto jannatul firdaws allah ka waraabiyo mowtal fajaa ku dhacay gacan ka gardaran ayaa dishay samafalo ahaa waxaana la isku sheegay ninka dil inuu nin askariya ka mid ah askarta soomaaliyeed maalmo ugu dambeeyay askarta soomaaliyeed qoriga ay wataan ammaankiisu ma xirayn si guud horta waxaan ugu baaqaynaa ammaanka qoraga ha la xiro askarta loo carari lahay haddii laga araro culayska weynu ma jiriyo qof kastana saacadiisa ma dhaafayo intaa kadib sida loo soo jeediyey ama baaqa guud loo jeediyeyba waa in cadaaladda cidii dishay ninkaas qaaliyaa dishay ee ilaahay sabab uga dhigan waa in cadaaladda la horkeeno cidaan dembi galay annaga weerarna kuma ahin duulaana kuma ahin laakiin cidda dembiga gashay waxaan doonaynaa amnigu inuu gacanta ku soo dhigo kadibna waxaa waaye la marsiiyo waddada xanuunka badneed oo uu soo marsiiyey ilaahayna uu hore u tilmaama ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama allah u naxariisto maanta waxaa magaalada muqdisho duuleedkeeda ku duugaynaa ekis xildhibaan علي حسن أو علي سو علي موليد الله ونحن نستعلي موليد كعنك عقدر أن أيا دشة مال مكهر
إن شاء الله تعالى وحنا رجينا إن شاء الله إنه حاجنا بدون كان يسمى فلهيني أو هيل دون عدالة إن شاء الله تعالى هي هذا أمانك أي قابل سن قرصورك يا عدالة دنا وحن إن شاء الله تعالى كرجين دونا إن أي قعنت كصوري دونا قعن كرجله دلي نبضون كان نبضون علي موليد ذلك الدولة كجرتا نكا إن لا كانوا أو شرع إلا كانوا عدالة دلهور كيران أتصنينا هذان هاي دتك أهلك وأه علي حسن أو علي إن أي نك فلك سميي أو ليقانو أو معروفة أو يوجيهين أو ريبورتوين كيسو مالك استأيالان أي سو قبتان أو أي هي أدها أمنيو سو قبتان سوماليا سيجارة مجالة مقدشة عاصمة دالكا وحاسي جوكتا وقد عد للسيا بكل دواني وقايستان عيدا مكاترسان دولة دا سوماليا مهد موري أحمد ورباين تدلسن مجالة مقدشة